magaalada Barawe ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga ciiday. Maanta waxay dadku ay u dareereen salaada Ciidul Fidriga, waxa dadku ay ku labisnaayeen dhar aad u qurxoon, waxayna isugu jireen odayaal dhalinyaro oo u yimid tukashada Ciidul Fidriga, waxaana lagu tukaday masjidka Jaamicul Kabiir ee magaalada Barawe. Salaada kadib ayaa khadiibka ka hadlay fadliga ay leedahay ciida. Khudbada kadib ayaa waxaa telefishinka la hadlay taliyaha booliska degmada Barawe Cabdiqaadir Nadiir. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Barawe Maxamed Cali Yuusuf Maalin, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Barawe, ayaa isna u hambaliyeeyay ummadda muslimiinta. Sadaas.